waxaan indhahayga ku arkay musiibo iyo argagax oo naf iyo maal leh oo qof bini aadan marnaba weligii qiyaasin ama arkin. Markaa waxa kugu soo dhacay ugu horeysa waxa ay tahay waa in wax alla wixii aad qaban kartid oo gurmad ah aad geysataa, wixii naf aad badbaadin kartid ku dadaasha aad geysataa. Laakiin haddana waxaan xasuustay itaalkeenna iyo awooddeenna inay intaa ka yartahay oo aysan ku filnay inaan wax qabanno. Musiibo ahaan waa inaan marka hore u fiirinaa waxa dhacay iyo dhibta meesha ku dhacday iyo markaa waxa qofka la gudbay inuu qabto ay tahay, ee ah in naf la badbaadiyo. Waxaa jirtay in dad badan ay ku hoos jireen burburkii dhismayaashii halkaa ku burburay. Ma jirin miya qalab loo adeegsan karay si dadkaasi loo badbaadiyo? Alxamdulilah, dad badan waa laga soo badbaadiyey burburka hoostooda ayagoo nabad qaba laga soo bixiyey. Laakiin wixii laga soo badbaadin waayena waxaa la xaqiijiyey in qofka meesha uu ku jira lasoo bixiyo, nolol iyo geeriba intaba lagu dadaalo. Sidaad ogsoon tahay, Soomaaliya dal dhib ku soo dhacday dhowr sano muddo sano kusoo jiray. Waxaad qiyaasi kartaa inta ay la'eg tahay agabkiisa gurmadka in uu yahay mid aanan isku filnayn oo markaa diyaargarowga loo diyaargaroobay iyo waxa dhacay marna wax isku dhigma ma ahayn. Laakiin ilaahay mahadii gurmadka ummadda Soomaalida iyo jawaabta ay ka bixiyeen dal iyo dibadba baa samata bixisaan isleedahay. Marka saaban markasta waxaan idhaahdaa waxa dhacay waxay ahayd musiibo qaran, waxaa raacday gurmad qaran, waxaa looga baxay midnimo qaran. Waxaa maalmihii uu gurmadka socday la aqoonsan waayey dad badan oo meyd ahaa. Markaasna waxaa la sheegay in aysan jirin shay baar lagu baari karo DNA ama dheecaankooda si loo kala aqoonsado. Qarxii kadibna waxaa socday qorsho ah in la sameeyo shay baaro lagu aqoonsan karo haddii ay waxyaaba caynkan oo kale ay dhacaan dadka dheecaankooda. Ogaalkaagii halkee buu ku dambeeyey qorshahaasi? Waxaa jiray qorshe isagana inta aysan dhicin 14 Oktoobar aan diyaarino ahaa maadaama magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir afar qaybood 17-18 degmo loo qaybiyo, in qayb walba ay lahaato xarun gurmad degdega oo isku filan oo la tacaali karto masiibooyinka dabiiciga iyo dadka bini'aadamka waxay sameeyaan masiibo kasoo dhacay la tacaali karto. Qorshahaas uu jiray. Qorshihii ogaanshahayga marka kasoo tagnay kadib afar qaybood bay ahayd. Qayb baa hadda la sameeyey, kuwa kalena waxaan rajeynaya in la dhammaystiri doono. Waxaa soo haray arrinka ku aadan DNA-da iyo blood bankska, iyadoona ruftii dadaal dheer baa laga geystay. Laakiin waxay dabcan su-aashaa iskale jawaabteeda maamulka jooga hadda. Qarxii kadib waxa aad xiratay maradan cas ee gacanta kuugu xiran, ilaa iyo haatanna waad xiran tahay, goormaa laga yaabaa inaad dhigto? Waxaan ogahay aniga calaamadan xusuus qaran bay iga ahayd. Waan qiyaasi karaa inay uur ku taalla tahay oo dadka uur ku taalla tahay. Insha allahu tacaala, maadaama xusuus qaran ay tahay, maalinteeda ay ku haboontahay ayaan furi doonaa hadduu allah. Markii uu gurmadka dhammaaday ma jirtaa cid lagula xisaabtamay wixii dhacay? Hay-adaha markaas ku shaqa leh baaritaan way fureen oo baaritaanka way bilaabeen. Waxaadna ogtahay mashaqo intaa la eg in la baaro oo in la baaro waqti ayay qaadanaysaa. Intii annaga aan joognay markaas waxaan ku raad joognay ummad qofka dhibka ku dhacay si kastoo loogu gurmado wax ka wanaagsan cadaaladu ma jirto. Qofku waxaa deeqday cadaalad baa deeqday runtii oo wax walba kaga filan. Marka maadaama baaritaankii uu waqti qaatay waxaan isleeyahay waxaa iska leh anaga markaan kasoo tagaa weli markaa lama soo bandhigin, waxaa iska leh hay-adaha jooga ee ku shaqulla inay ka jawaabaan.